dhibaatada ay haysato Soomaalay waa cuquubada carruurta laga galay yaryar gabadh Soomaali oo afar jiidaysa wallahi waan naxay bushar xitaa markaas ayaan wax ku sii jiray waan ka sii naxayba ayuuna socon kaleen oo ninkeenay kala tagaan carruurteen u kici kale haddii xitaa la kala tago waa la kala tagaa dadku xabag isku ma ahe walaalayaal ilaah baa idin ku dhaarshay ragow carruurtiina caawiyo hooyooyinka dumarka kala tagteen carruurta ku caawiya dumar oo idinkana waxa idin sheegayaa nin marka guursanaysaan iska ilaaliyo mar walba carruur ha u dhalin oo dhalo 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 alla arsaaqa waa la ogyahay laakiin aday kugu maqanta dhibaatada aday kugu maqanta toban marka dhashay ama toddoba ama lix yar yar wada mujugu kaaga tago isaga dantiis maaha adaa ku jabaya oo hoogaya oo nololkaada ka dhacaya vitamin D ka dhammaanaya carruurta kale koriya oo digaagan fara badan dadkii nala yaabin iska daabila aabahay wada baastarka wada baastar bayna carruur Soomaalida aboodna wada nool yahay ka wada gooya seer nimkooda kilaabta kilaabta dhashay ma istahnaan aabuu noqdaan wallahi waan ka naxay gabadha maanta ilaahay idin cadaab carruur wada baastar maad aragto oo muslimna waan sheeganaynaa